أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت ملك الدنيا دعالة ذلك جوكتان ومركة لي برنامج دينا تلسوا عجين أيرو تي في وبرنامج كيني لما قعب حي جبوتي تودي أما جبوتي مانتا وننت بضان كفاق إن أرمها سياسة دقن كي يدقالها جمهوري دالك جبوتي برنامج كمانتا وحا إن أغو مرتيا بروفسر محمد قياد وجوغا ودن كإنجريسكا yoonan shaashadan ku cusbeen in badan horena aad ka daawateen sidoo kale waxa ino martiya professor Hussein Ibrahim Xumad oo asan jooga dalka Faransiiska gaar ahaan magaalada Paris akhyaarta asoo dhaweyn kadib iyo daawadayaasha Aero TV ba markan inta kadib waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo marka koowaad professor Hussein mudane Hussein soo dhaweyn kadib bal waxaan doonaynaa inaan wax ka ogaano taariikh badan ayaa jira dalka Djibouti uu leeyahay laakiin maanta qayb kooban ayaynu ka soo qaadan doonaa waxaan doonaynaa wax ka weydiyo statue-ga ama taalada ku taala guriga ummada ee jamhuuriyadda Djibouti bal taariikhdiisa iyo waxa uu yahay iyo waxa aad ka ogtahay wax nooga sheeg soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh faisal bruno wad mahadsantahay Aero TV wad mahadsantihiin walaalihiin na daawanayana waxaan yacni ka leenahay asalaamu calaykum waa runo maxaa la yidhaahdaa statuga amba gaalada waxay u taqaanaa efijiga ku yaala guriga ummadda dad badan oo heer Djibouti oo noqonin baa iska jirta inta badan wallaahi anuu cafar badan baan arkoo dee moodi jirtay ninku inuu yahay cafar waxa la oolanayay wuxuu haystaa yacni qol xadkii wuxuu haystaa harqadeenni waa nin afar weyn marka maxaa la yiraahdaa Soomaaliduna waxay u jirtay waa nin Soomaaliya waxa cajiiba ninka guriga ummada dul yaala magaciisa lama yaqaano magaciisu yacni kuma qorro meesha maalin donc xilligan Faransiiska imiday Faransiisku booliska Faransiiska saacadda liisiisan jaamacadda xaggan uga wado iskoolkayga waxay ahayd 1996-kii bay ahayd 1997-kii waxaa tagay magaalada la yiraahdo Bordeaux oday baan arkay Djibouti aan laga soo firxiyay aan la yiraahdo Didier Morin nin maxaa la yiraahdaa jaamiciya buugyo badan iska qorqora buugyayaashiisa wuxuu iska qoray Afaransiis wuxuu iska qoray af afar wuxuu iska qoray af Soomaali marka wallahi ninka baan u tagay waxa ka yimid maxaa ku dhacay wadankayga maxaa laga soo firxiyay lawna waa in waa nin aan arki jiray oo Djibouti buugyaasha xilliga la sameeyo dadka dee buugyaasha qora ayuu kamid ahaayo Parle du Peuple ku ima jiro buugyaashiisu nooga sheekeyn jiray ninki Djibouti xilliga laga magnuucay ayaan u tagay marka habeen anagoo soo joogna buu sheegay wuxuu wallahi buuri ilmahaygu kaliya tan ku arkaa buuri taariikhda buuri waa inaad maal iskaga haysataa waxa la soo farxiyay buuri ninka guriga ummada ku yaala buuri he ninka buuri taariikhdiiba la masaxayaa waxa laga dhigay buuri nin yacni mamasana waxa laga dhigay nin yacni taariikhda Djibouti ku jirin nin la yaqaano maaha buuri laakiin anagu buuri etuudkiisa xilligan iska waxyeeyay buuri xilligan historigiisa iska daawaday ninkana buuri maxaa lehdaa physicalkiisa xilligan arkay tafihiisa saacadan arkay buuri anigu buuri waxaan u arkay buuri inay tahay roble afdeb buuri ninka waa roble afdeb roble afdeb waa ayo waa nin gadabuursiya waa nin makahila waa nin jibriil yonisa waa nin la yaqaano meelaha kun iyo yacni qaranku xilligu ahaa 1600-kii waa nin haysan jiray zeyla ilaa carta hoosteeda waa nin laga cabsoon jiray waa nin mamaasanka argagixin jiray waa nin laga cabsoon jiray marka maxaa la yiraahdaa ninka waa nin hadda la yaqaano waa nin afkiisu dubni ahaa waa nin waran haystay noonku wuxuu yidhi ninka waa maxaa la yiraahdaa roble afdeb weeyi markuu isagu sidaas sheekada u sheegay
رجيم ما مسرد بع عراضي حس جلدي يسبع العمر بع عراضي نرت وحيهين ششية عرضي قادة نكي وده كيد لابا لجفرحية نكي عبادة يا مشن يمدي تاريخ دي بوجيوس كذا قري بوجياشا وكذا شكل الربل أفدى بوج بجرا على رهضو تكس لجيتيم وكا دونك بوجا بجرا دونك مات ده هرج بوتي تاريخ ده مسكبي يقاني أنا قيد الوحى ودي ده iskabad badan xalay baa ugu dambeeyso in abtigeeyaan u telefoonayoon weydiyay lama yaqaano marka ninka Didier Morin ay ku deeyri nartanaga noogu ma dhigin iskoolka naga iskoolka waxaanu nooga dhigay general de gaulle iyo alaptaba noo dhigay noo ma dhigin taariikhda jibuuti waa taariikha nanaga xabiye weey wayahay een hadaan halka su'aal ka weydiyo Didier Morin waxa tiri waa nin qoraa ah een markaan biography-kiisa eegayna waa nin afafka iyo dhaqamada dadka kooshiitiga ama kooshiinta ku taqasusay marka isagu muxuu cuskanayaa marka uu leeyahay qofka guriga ummada horteeda ama statue-gaasi waa Roble Abdeb ma wuxuu cuskanayaa physical muuqaalka iyo dharka oo wato iyo qolxadka mise wax kale oo uu og yahay ba jira والله محال هذا روبلي أفديب إنه يهي واحد لغو يقانا بوري تفتيس بوري ما سمالدو واحد ترى هذا محال هذا لوكتا أفرسيسكا مولي بالغيرا وحوري نكن موليغا بوري موليغا ما ماسكا اسكمالي بوري موليغا قف هرج بوتيا اسكمالي موليغا قف عيسى يعني اسكمالي بوري موليغا إيو يعني فيزيكال كيس ساعد الله أركو وانين محله هذا سمران سعيدة وانين يعني قد بورسيا وانين تاريخ ديسا أداء لا يقانوين انت با يعني كعريسيسي مركا محله هذا نين كان وحو كان لهي دي مالنتو دينت وانين كأداء لقاق أرجحو وانين كمماساكو أي يعني سكي لهدين بالير مانتا عيسو يا مانتا عيسو roble hadu dhintay maanta ciisaha aakhiradu maanta heed uduma tabay raadin lawna deewaanina laga cabso jiray waanin laga argix jiray donc anagu de taariikhda taaban yaani ka hayna ninkaana uu qoray buugana deewaakan meesha ba yaani ku haya sidaan inigu soo tuuri karo iska ma qaano laakiin title kiisa waxa la yiraahdaa le texte légitime waka way hay en qodobkan si aan uga gudubno waxaad sheegtay mudane en professor Hassan Hussein en gurigaasi umada statue-ga maadaama ku yaalo wax magaca kuma qorno faran sida waxaan qorad ka noo ma sheegin ah waxaan doonayaa inaan bulshada iyo anaga fahanno wadan dhan taalo lagu faanayo oo qof geesi ah oo wadankii waliba gurigii baarlamaanka hortiisa yaala dhalinyarada iyo generationada cusubna loo sheegay inuu geesi yahay maxaad is leedahay sababta magaca loogu qori waayay waayo magaca loogu qori baa is leedahay magaca waxa loogu qoray dawladda Djibouti dawladda mamasaneed dawladda Ismaaciil Cumar Geelay iyo Xasan Guuleed waa dad ku nool been waa dad taariikhdi masaxaya maanta heer Djibouti intooda badan ma yaqaaniin Jaamac Cali Muuse Jaamac Zeelici iska ma yaqaaniin historiga kaliya haate heer Djibouti ay haystaan afkoogii ba noqday territoire da ruta Djibouti daydel sidaan maalintii horeeta inuu cadeeyay magaalada Djibouti saacadda aan la qaato waa magaalo aan lagu dhisay waa magaalo ay iska dhiseen gadabuursigu Isaaqo iyo yaani Carabtu dadka runta Djibouti iska dhisay waa 3 umadweyn oo ugu badan yihiin 100kii waa meelaha 70 gadabuursi weey tan iskana ay ka bay u qaateen bay yaani iska ahayd marka taariikhda baa maxaa la yiraahdaa lama saxay lawna afarta iyo ciisaha Djibouti waxay ka ahayd magnuuc inkastoo maalinta hore sidaan u sheegay wadanka 99 afar ba lahayd wali afar ba leh kun iyo 900 iyo 14 kii magaalada Djibouti
waxay ka ahayd magnuuc afarta waxay ku soo gali jireen laspase ciisuhu waxay joogi jireen meel dheer aduu cali sabiix aadan rabli cawaale buug buu qoray buugga wuu ka sheekeynayaa inay ciisihii iyo inay ciisuhu ka iman jireen soomaaliya iyo etoobiya oo marka ugu horeysa ay ku soo degi jireen yacni cali sabiix oo jibuutina ka ahayd magnuuc marka magaalada jibuuti waxaa haysanayay gadabursiga saacadday soo dhaafta waxaa haysanayay yacni isaaqa iyo carabta donk taariikhdaadee waxaasoo midhan baa dee la khabeynayaa dad shalay yimiday dad magaalada dad maxaa la yihahdaa istoriga jibuuti shalay na soo galay dad jibuuti ah waddanka ah lagu taglaalay waddanka ah lagu soo tolay ayaa doonaya inay taariikhdaasoo idil masaxaan donk anigu aqooye haddaanahay maxaa la yihahdaa jaamici sharaf bay ii tahay inaan istoriga aanan la masixin runtii aa la sheego in arta waxaanoo idil waxay yacni ku taallaa bugyaal xitaa imikan yacni kula hadlayo waxaasoo idil baa ii wala qorqora lownaa meel uun inaa layska soo fadhaysto wax jira iyo wax jirin ina lagu sheekeeyo maaha dokaana waxaa noo keenay guumaysiga guumaysiguna khaladka wuxuu noogu keenay istorigii jabuuti ayaa laga soo yacni bilaabayaa 1977-kii 1977-kii waa saacadday ma soo galeen dad waddanka u dhalan waddankana ku dhalan nooga yimiday dildhaba iyo gaarisa istoriga jibuuti waxaaba laaqlaaqay marka ninkaana lama farxiyeen lowna ninkaa guriga ummadda maanta yacni ku jooga hadduunan ahayn rooble afdeeb lama farxiyeen gaalka meeshu waxay sharaftu waxay iska noqon lahayd inaa laga yidhaahdo war waxa noo cadee maxaad yacni ku tiri inay cadhoodaan oy iska farxiyaan maahan waxaa ka yidhi maxaa lagu farxiyay wuxuu yihi launa buuri istorigiiba la kala masaxayaayo waxaa la doonaya ina laga dhigo buuri nin ciise ah maad arkin wuxuu nin ciise ah maaha buuri waa nin samaroon yacni saciida buuri waa nin gadabuursiya marka gaalkii labaa yaabay carada iyo ciilka iyo xumaantan dowladda iyo taliska ismaaciil cumar amba taliska mamaasaneed ay u hayaan qolada gadabuursiga oo intooda badan u ah abti lownaanu abtiyaashay yacni ma maxarimin laakiin dadkan waa dad abtiyaashoodnaca waa dad yacni taariikhdiina masaxay waayahay aad baa maasa tahay brofeser xuseen waan ka gudbaynaa qodobka labaad baan u gudbaynaa imikan waxuu yeeraya brofeser qiyaad mudane su-aashaan kuweydiinaya waxa weeyaan dagaalkii koowaad ee adduunka ciidamo badan oo reer jabuuti ayaa ka qayb galay dagaalkaasina waxaa la sheegaa in dad badan ay ku dhinteen dad badan oo geesiyaala oo reer jabuutina ay guulo kasoo hooyeen waddankana marka dambe dib ugu soo noqdeen annagoonan waqti dheer naga qaadanin bal soo koob wixii aad wax ka qortay ama aad soo diyaarisay ama aad kala kulantay wixii caalamku ka qoray arrintaasi soo dhowow faysal waa horta oon ku salaamayaa adigii oo bahda iro t v rofeser xuseenna waan salaamayaa si gaar ahaaneed xuseen ibraahim xamed waan salaamayaa iyo inta ku daawanaysa meel kasta ay joogaanba waqtigaa nin wacdaadaan leeyahay ilaahayna hani barakeeyo kolley su-aashaa aad i weydiisay faysal intaana guudagelin waxaan jeclaan lahaa taariikhda takhasus umeliya aniga ahaan laakiin waxyaalaha laga barto waxaa jirta taariikhda labaan u qeybiya anu eeg sheeko mala awaala iyo fact marta dadku badanka taariikhda jabuuti waxay ku salaysan tahay gebiyeegaba marka dib loo raaco mala awaal wax qoraala oo laga qoray way jirtaa laakiin waxay u badan yihiin ajaanib inay qoreen marka waxaad ogaanaysaa qofka markuu taariikhdu qorayo taariikhdu ideology ma leh qofkaa ka dhigta qofka sidaa uu jeceliyo u qorayaa marka anigu adoon su-aashaada kaaga jawaabaya waxaa qurux badan
dagaalka koobaad marka Djibouti lama oranayn dalka waxa loo yaqaan marka code français de Somalie oo waqtigaas uu saaray Haji Diide oo markaana uu ku raacay Leon Lagarde marka duqii magaalada waayo maamulku isticmaalka asalka ba wuxuu la dhiil gareeyaa meel uu maamul ka jiro uu la dhiil gareeyaa taariikhduna caynkaas ay dhigaysaa dad eeg meel lagu ogeeyay marka Djibouti la leeyahay eeg Djibouti waxay ku xidneyd awdal awdal baa loo yey sal ku lahayd marka maamulkaas iyo hoos imeenayeen dadka xagga ku nool ama dadkii xagga deganaaba hadii aan sida loo dhigo marka 830 baa ka qayb qaadata leeyahay dagaalka koobaad Soomaalina marka Soomaali la sheegay waxa leeyahay 562 way 562 kaas la leeyahay 900 ree awdal bayaan waa faktiga loogu tagay waxa weeyaan arxiifka kolonyaalka uu yaalo waxaan aanu aan sameeyneyna ma magac badan baa ku xusan waxa kamida Aadan Ciise waxa kamida Hassan Jingle waxa kamida Warsama Biriko oo waxa kamida ninka ugu caansan ee aad loo yaqaan dagaal meeke oo matriculation ku si uu yahaa 1920 marka waxaan u darajada ka gaaray isagu ajudan wax leera waa ofisiyeega ugu sareeyaa adigu suufki meeshii ugu sareeyaa leera igii ka gaaray weeyaan inta kale iyagu qabraaliyo sidoo colonel duwe uu sheegayo inay gaareen qaar koodna ofisiyaal bay ahaayeen ba la sheegaa marka dagaalka labaad laakiin intaas lagu soo qaba waxa leera 200 waxa ay ahaayeen Comor jasiirada Comor loo yaqaano Kontoniyo xogaha waxa loo tilmaamaa oo loo kala qaybiyaa Senegal iyo Ethiopianka Yamalidana waxa loo tilmaamaa 70 tiradiisa marka tirahan guud ahaan waxay soo noqdaan 830 waana saasan sida bay wayahay mar hadda tiray 562 Soomaali bay ahaayeen waliba aad sii sheegtay meesha loo noqonayo reference ka loo noqonayo ay ku qoran tahay balse ay bulshadana u fahmaan bal mar kale noogu soo celiy halka aad ka soo dheegatay ama aad ka soo heshay reference kan adoo maatsan mar kale waxa laga arkaa taariikhda waxa lagu magacaabaa horta dagaalkii bataayoonki Soomaaliga waxa laga helaana archive-ka colonial ka leeyahay marka waa arxiif caam oo wala dadkii hadii lagu qoro arxiif kolonyaalka waa laga helaya marka Bataayoon Soomaali qaybtaas marka lagu qoro waa laga helaya mid kalena way jirtaayo tii Ingiriiska jirta iyadoo dadka degan London way ka heli karaan haday tagaan King Cross Library-ga weyn oo iyagana kolonyaal arxiif ka haday eegan iyagu laakiin waxay ka helayaan kuwa Somaliland qaybta Soomaaliland ee ka qayb qaadatay iyo ka helayaan archive-ku wayahay isla su'aashan kalaan doonina ka weydiiyo waxa weeye dadka tirada inta leeg oo coded forces Soomaali ama dhulkiisa ee forces gumeysanaya ka yimid markii dagaalkii kadib maxay xaaladooda ku dambeysay maadaama ay guulo soo hooyeen maadaama ay dad qaar ku dhinteen maxay ku dambeysay duriyadoodii iyo caruurtoodii iyo kuwa maanta iyaga ka soo tafiirmay xaalkoodu waa sidee taariikhdu asalkuba Faisalow waxyaalaha laga barto waxaa kamida nimanka markii la kaxaystay horta wax lagu faanaba maaha waayo isticmaar adiga ku gumeysan doona inaad markaagi hore soo difaacdo laakiin iyagu waxay ka soo barteen ay sidii loola dagaalami lahaa isticmaar markii iyagu dhulkii ku soo noqdeenna fikirka ay xambaarsanayeen waxay ahayd dadka ay xoreeyeen iyaguna inay isxirooyaan oo gumeysigan marka dalka qabsaday waxa ku jirtay iyaga halgan inay la galaan ee la dagaalamaan oo fikirkaas iyagu ku dhalisay oo dadkii marka tafiirtoodii badankooga iyagu waxa loo nisbeeyaa leeyahay waa kuwi gobanimadoonka
جيبوتي او نقضي هاليييغا اما او هورسيداي ان ايراهي دان هذا القصه واهجاك ادبل ما سنتهي اسلا قدب كان بروفيسور حسين ابراهيم محمد او اسغنا واخ قوري ايانو كوسو دوينا مدن حسين ما حد كدريسا ايغونا سو دوو والله واحد بدنا كدري كر مجلس سيدا ومحمد قياد هو انه وشيغي هورتا واد ما حد سنتهي انت هذا القصي سي سيدو محمد قياد وشيغي كل يسغال بقول يو افر يو تبنكي dagaalka ugu horeeya adduunka saacadu dhacay gaalku wuxuu noogu qoraya buuga magaalada Djibouti oo lagu yaqaan Djiboutiville waxay ka ahayd magnuuc 4 ciisaha waxay ku soo gali jireen lasbaase ciisuhu wuxuu ka imid jiray Cali Sabeex 4 suldaanada ku nool tujura rahayta iyo goobacad waxay u ahayd isku mid Djibouti inay soo gala magnuuc beheed waxaaba ka dhigay batayoonka dagaalka u baxay Faransiiska soo u soo daafaco inay ahaayeen dad u badan gada Buursi iyo Isaaq malaha waxa ku jirtay dowr yar oo qof oo Ciisa ah iyo dowr yar oo qof oo Cafara lawna mushakilka waxa keenay magaalada Djibouti waxay ka ahayd magnuuc gaalku uu nici jiray uu ka cabsooni jiray taana bon Adan Roble Cawale uu kaga sheekeynaya buugiisa la sa passé ba luguso gali jiray dadkana la leeyahay maanta waa shisheeyo weyn waa étranger weyn wadankay ku dhasheen uma dhalin dadka aan la dadka aan la leeyahay waa dad maxaa la raahdaa wadanka yaani ku noola Faransiis bay iska ahaayeen taariikhdu waxay noo sheegaysaa iyo inka ugu badnaa askarta iyo inka sameeyay waxa la yiraahdo maintien de l'ordre boolisa noqoto jadar يعني هالنقطه مركا مشاكلك دات كان وحا او كان وا غوميسي وين لو نا كون يو سغال بقول يو سغال يو افرتنكي جامع زي العماش ساعد وفولي بوقي مدي يو محال رهدا شكدان سومالوين تو ساعدي اسكتي مدي فرنسيس كبا اسكنا عي اني جيبوتي هوس مرتو سوماليا وحابو مقعد او ببدلي وحابو او كان شيكادان عفرتيو عيسها كون سغال بقول التدويه التدوات كان دي شيكادي با لبديلي تاريخ دي با لما صحي واحد جيريو واحد جيرين شيكو بوق ايا لكاني دونك تاس وحي وعدينسا اني باتايون سوماليغا على شيغي اي اهايين ددكا ولالهينا ماتا عفرتو غربورسيغا اساق يو عربتا وحي او اركتا ددكي ودنكا دد شيشيه لو ما اركو مع الاسف شركه دواتا يسول بيبدل ساعه انك ند الشرف بينوتها ان رتا شاغنو واي ادبل ما ستهي قلبك يغ دنبي برنامجكينا ايا كوسي سقينا وحانو ييري دونا بروفيسور قياد بروفيسور waxaa jiro دكتور عانا او رير جيبوتي او رنتي انت بدن مالمهن ارنتي سي هذا الهينتي سي ان لا سوني دكتور عبد الرحمن برقد قوت او ان بدن اسغانا مر هورنا كا حدلي حدنا كا حدليو بريحان ارين با جيرتو لوو هايستو دكتور كا حالديسا يالكي واخا كسو بلاودان يا سيده واخو جيران بل وا ما حنا لا وداك سو دوو وان كو سلام يا فيصل عندنا واد ما تنت اورتا شيخ عبد الرحمن دكتور عبد الرحمن برقد قوت اورتا دي وا هلغما وحو قصودنا يو وحو هلغميو waan garanaya marka waxaan ka sheegay horta deewaaba isaga deewaa way ugu yartay waan in qoon le waan in wax u raba waxa uu jecel yahay umada inay halgan galaan inay xoroobaan in adoonsiga ay ka baxaan waxaad mooda markaan anigu labada sawir isku eego marxaladii Fir'aawn iyo marxaladii Muuse inay taagan tahay ulina Fir'aawn sheegtay uu leeyahay ana rabbukum la'ala aniga ne adonsanaya ma hadli kartiin wax ma or sameyn kartiin waxna kuma noolaan kartiin ima diidi kartiin waxaan arkaad ila arkaysiin waxaad inagu aragtiin wax jira ma marka kulay sheekhu miidu diiday wuxuu diiday sida dadka loola dhaqmayo sida dadka loo adonsanayo
كلي waxaa la isweydiinaya xaqu wax ka qaata suu wax weela suu nool yahay marka fir'aawn akhlaaqiyadkiisi ayuu qaataad mooda ninka maanta taliska Djibouti jooga dadkii wuxuu kula dhaqmayaa maadaama di hoos joogtiin sidaan rabaan naga yeelaya laba mid inaad yeeshiin inaad aniga iyo aad doonsanaatiin ama inaad wadanka ka baxdiin haddaad ka baxdiinna wadankaas waxaad rabtiin baad yeeli kartiin laakiin intaad aniga iyo hoos joogtiin ma hadli kartiin mana diidi kartiin waxaan nigula taliyo sideedaa u qaata marka sheekhu kulleyba taasuu diiday waana ka dhiidiyey waana karay inuu dibadda ku noolaado laakiin maalasaf wuxuu door biday inuu naftiisa u waro waddanka ilaahayna ka abaal mariyo kulley anigu waa ku garab taaganahay waxyaalahan loo soo maleegayana de kulley dhab ahaan aniga fikirkayga isaga in dacwada lagu qaado maba ahayn in lagu qaado ahayd wasaaratul awqaaf iyadaa marka ay ooyo Xaliimo ay siisay zaad aanu sidaygu maqaalka aanu meel la kama akhrisan laakiin waraysi aan galay waxaan soo ogaaday in zaad wasaaratul awqaaf ku wareejisay wax ka jira ama wax ka runa Allahu aclam aanu garan maayo laakiin dacwada lagu qaaday sheekha hadii dacwad la qaadayo in lo dal normal u shaqeynaya hadii aan lahayd waxa lagu qaadi lahaa ama zaad ama wasaaratul awqaaf iyaga ka mas'uulaha marka sheekhu wuxuu ku lug lahaana ma jirin saan aniga aragtidayda aan u arkayo waxaan rajayn doonaa hadda inuu ka bixi doono waana ilaahayna inuu u dhub yareeyana waan ugu soo duceynaynaa ilaahayna garab galo waana ka baxay fays inta aanan Xuseen u gelin sheekhu hadalkii uu doobay waxaa ku jiray inuu soo carabaabay ama uu soo qaatay sheekh kale oo liyaada sheekh Giirran Maydal oo dalka Biljamka jooga inuu wax ka ogaa arrintan iyo qaabkii loo sameeyay marka maadaama uu ninka odaygaa soo qaatay meelan habooneen dadkii wax ka ogaa oo sheekha isku waqtiga ahaayeen oona soo wada qaateen waqtiga iyo qudhood inay ka hadlaan cadaaladda oo ay sheegaan de waxa sheekha lagu haysto kolley intaan ogaahay anigu ama intaan aaminsanahay sheekhu de waa sheego cajaladiisa waa ku sheego wuxuu yahay waxa goobjoog u ah markhaatiya sheekh Giir ilaah ka raali ahaade waxaan jecelahayna kolley de sheekh Giirna fikirkiisa iyo ra'yigiisa sawaabka ah inuu markhaati furi doono shaki kuma jiro inuu hadli doono shaki kama jiro walaa nactasibu cala allah ila alkhayr waxaanan u rajaynayaa kulleyba xagga ilaahay inuu dee markhaati furi doono intaa uu nool yahay dee waanan jecelahay inuu markhaati furo waanan ogahay inuu markhaati furi doono duaa la yiraa waanan salaamayaa sheekh wahagaag professor Xuseen gabagabadii baan soo gaadhnay maxaad ku daraysaa arrintaasi doctor Cabdiraxmaan Barqad Good soo dhawow waad mahadsantahay Faysalow wallahi waa arrin culus weeyin waa arrin aan laga yaaban yahay waa arrin heer Djibouti oo idil yacni ka naxisay Cabdiraxmaan Barqad Good waa nin heer Djibouti ah waa nin ku dhashay Djibouti waa nin Djiboutiana shalay Ismaaciil Cumar oo shalay dirdhaba ku dhashay waddanka u dhalan etrangeya dadkii waddanka ku dhashay ajaanibkeenii heer Djibouti aha sida xilligu u galgalayo waa wax yacni la qaato maaha waa wax ceeba waa wax maxaa leeda ka cadhaysiinaysa marka anugu waxa keliya haatoon odhan lahaa maanta soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkii loo xiriyo adna soo qoyso maanta dhibaatada ku dhacday Cabdiraxmaan Good waa dhibaatan shalay igu dhacday shalay xilligan ashkateeyey shalay xilligan maxkamada lahee dacwadda u dhigay uu ku dilay afarta gadabursiga iyo ciisaha qolada la yiraahdo Yunis Muusa aqalkaygii buu qaatay waa tabti weyn waa siyaasad aan lagu yaqaano taliskan Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggan mamaasaneed marka Cabdiraxmaan Good
aanu de marka ugu horeysa wax kasta lagu sameeyay yaan shaqadii baa laga farxiyay uu aamusay mushaharkii baa laga joojiyay uu aamusay maanta ilaa gurigiisii baa lagu soo doonanayaa aqalkiisii uu u haystay waraaqadii titre foncierkii baa la leeyahay adigu iskama lihid waxaas waa maxay weeyiin saddex walaalay iska ahaayeen saddexdii walaalood sheekh cabdiraxmaan bashiir sheekh giire iyo sheekh godwin labadii ugu horeysay sheekh bashiir ameerika uu joogaa kanada buu joogaa sheekh giire wuxuu joogaa belgium cabdiraxmaan baa haray cabdiraxmaan waddankiisa inkastoo dhibaato kastoo loo geystay jacayl uu waddankiisa u hayo ayuu diiday inuu uga baxo isagoo silicaa lagu hayo isagoo dhibaatadaa ah lagu hayo maanta dee gurigiisii baa lagu soo doontay aqalkiisii hantiga ayaa laga qaadayaa dog waxaas dee tu aa la ogolaan karo maaha marka anugu waxaa leehanay sheekh cabdiraxmaan deris qur-aana ayuu akhriyaa kulyoom intuunan iska bilaabin dog sheekh bashiiroo deris qur-aana akhrin jiray wuu joojiyey sheekada saacadday iska dhacday launa waxa dhacay gaaladu waxay tiraahdo catfox major war culus baa dhacay sheeko aa laga yaabay baa dhacay wuu hadlay isagu sheekh giro deris akhrin wuxuu la aamusay waata aa la iswala weydiiyey waataan isweydiiyey waataa heer jibuuti oo idil oo iisoo wala telefoonaysa iswala weydiinayaan marka dee iminka walaalkeen giire sheekh giire ma cambaaraynano laakiin sheekh giire what happen ayaan yani ka leehanay arrinku intuu kulul yahay ayay kelmadii u furan tahay marka walaalkeen sheekh giire waxaan weydiinaynaa arrinkaa director buu ka ahaa baa la yidhi sheekadu berihay dhacday inuu aamuso maaha waatan baa loo qaataa baa la yidhi marka soomaaliduna mahmaah yacni waxay tidhaahdaa geeri saacadday dhacdo meydkii ugu dambeeyey meydkee ugu dambeeya baa la yidhaahdaa dog labadii hore sidaa saacadday u baxsatay maanta cabdiraxmaan god waxaa lagu wadaa ina waddanka laga saaro ina dhibaato loo geysto ina faamiligiisa wax loo geysto markaan waxaa leehanay heer jibuuti oo idil inaan ogolaano maaha waa cadaalad darri weeyin taliskan ismaaciil cumar iyo faamiligiisa ay haystaan waa inaan iska dulqaadno waa inaan haqeenna u kacnaa waa inaan iswala haysanno waa inaan buuqa maxaa la yidhaahdaa yacni uu na dhex keenay iyo rabshadan oo idil la wala dhaafaa heer jibuuti maanta qoladay dooni ha noqoto afar ha noqoto ciise ha noqoto gedabuurse ha noqoto carab ha noqoto isaaq ha noqoto daarood ha noqoto waa wala heer jibuuti weyn ismaaciil cumar wuu na kala saaray wuu na kala baabiyey shalay waxay ahayd adeerkii anugu waxaan leenay dadka inay waa ina laga baxaa qoloqolada iyo buuqa waa ina focuskeen waa inuu noqdaa taliska ismaaciil cumar iyo heerkiisa shalay baari buu yimiday baari wasiiradii soo raaci lahaa may soo raacin dowladdii soo raaci lahayd may soo raacin ayaa soo raacay ilmaaderadii buu keenay ciyaalkiisii buu keenay habaryarihii buu yacni keenay faamiligiisii buu dee keenay dictatorko idilna sidaa buu yahay sidaa buu yacni ku shaqaystaa marka maanta dhibaatada cabdiraxmaan good haysata waa dhibaato shalay na wala qabsatay ina loo aamuso maaha walaalkeen sheekh giirina waxaa leehana kelmadaada dhehla una heer jibuuti oo idil baa kuwala yani sugaysa soomaalidu
waxay tiraahdaa walaalka markhaatiga kufur magtana la bixi. Wassalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan ku soo afeynaynaa barnaamijkeena Djibouti maanta ama Djibouti Today, matina nagu hayaan Professor Qiyaad oo jooga dalka Ingiriiska, sidoo kale Professor Xuseen Ibrahim Muhammad oo jooga dalka Faransiiska. Akhyaarta waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.